حسن شيخ وحو يري دولته هور خيلغان او كلي دورشدو ايقابكدو وي دي هرسناين بل سمانت وها نصيب درا ان ولي لا تاغن يحي دورش ما دحي كرتا ما سم دحي كرتو او ان لوغين سدا اي واخ نكونيان و هو كلو يري عيارتا مارادونكا وحي ليده ميل وحريقا كوغو هدا حريقا ميشو كوغو اي وينو موقتا مدحوينه فرماج بانديت كيس انت او هرسن وا مدحوينه بل سمركي وقتو دمادو تلده ولا لا فرغيلي دونا warnamee oo baahsho ugu wahay ilaa ka dhalaas suuga dag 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 madaxweyne sheekh shariif sheekh ahmed oo hadlay wuxuu yiri madaxweyne farmaajo dadku su'aalo badan bay isweydiinayaan oo u baahan in loo sharaxo waxa kamida waxaan maqalay isdhexgalka geeska afrika wuxuu yahay in loo sharaxaan u baahanay min nabada gaarka ah ee ethiopia iyo eritrea iyo somalia oo aan wadamada geeska afrika kale ku jirin dhexmaraysa waxa ay tahay ciidamada ethiopianka ay dalka soo galeen amisom ka tirsanayn mandate kooda iyo waxay u soo galeen Eritrea ilaa maalintii xurriyadda qaadatay afwarkii baa xukuma annaguna afartii sanadood ba mar baan rabnaa in la istoorto maxaan ku midoobi karaa waraada war ma haysare madaxweena farmaajo afaransiis buu ugu taasiyay madaxweynaha Burundi war ma lamiisiyo waxa taxbo dawagada guvaa buu yiri talo war waxa jeetay ma naqaane laakiin waxaan ubnaa in madaxweena farmaajo uu ka taasiyay madaxweynaha Burundi ee dhintay la faqanseen uu ugu taasiyay arriyadaha la faqansa muga madaxweena inuu leeyahay allahow naxariistadi golo leeydan ka dhacday oo madaxweynuhu ku ilaabay wadad walaatiine tacsiidta inta lay kala leedahay warwar ma haysane gudoomiye aqalka sala abdi haaj abdullahi ganjeelkii nabad iyo nolol buu furay mugaasad aad ku soo rogmada miya tiri ma lagu yaaci raba sheerkii commentiga yaa badan odaga ma loo dhaarsan yahay war abdi haaj runtu sheegay wuxuu yiri doorashada intay qusaysa ka wada hadasho war nabadii nolol run manabtee odaga run sheegay yiri war abdi haaj fa'i munaafaqada waahru dhaafay warkaan naga dhexgelinine abdi haaji gudi uu magacaabay inay ka soo shaqeeyaan khilaafka dawladda dhexe iyo maamul goboleedada u dhaxeeya iyo arrimaha doorashooyinka warwar ma haysana ku qataara bilaabato abdi haaji ku xigeenadiisa mid kamida ayaa lagu qataaray hadda waxa uu yiri gudoomiyaha abdi haaji xaroosad ka aqalka sar uu ka hor yimid war waxaan la yaabay xeergu abdi haaji garan way ee mawlidgu hadduu gartay war mawlidgu had waxa la yiri saxaafadu ma aqoone madaxtooyaa u ballamisay war siday doontaba ha ahaa weerar u dooyo waniini bay ku soo xidantay arriyadaha war ma haysiina madaxweyne Hirshabeelle waare xamar ay iskula kicayna ma wiire ma aasi garoway war ma wuxuu iska dhigay aniga iyo farmaajaas la dhacay nambi uu ka dhabay dawladda waqti ah loogu daramay yiri war ma fatahadi wabiga Shabeelle uu ka hadlay war ma biixeeranada ayuu sameeyay war lacagtii uu dhiibay miyuu yiri dib hal laygu soo celiyo ma axmed madow uu qadka talaafanka kula hadlay war ma dariye wacay arriyadaha waa waalan tiira warkayga dhexgelina madaxweyne waare waa kala wareegay allah ilaah haniintii uu aastay ayuu hadda la soo bax horta xaguu ku kala wareegay madaxweynuhu waa labadeema labadaa miyuu yiri arriyadaha waa waalantiina madaxweyne waare banaanbax farmaajo lagu taageerayay oo beledweyne laga abaabulay waa qaldantiina guryihiina aadow yiri oo mahaasow ku joojiyey kaaga darana go'aanka aqalka sare gudoomiye cabdi xaashe ka soo baxayna waa taageersan hoow yiri taasi waxay cadaynaysaa mar dambe inaan waara garan la dhihi karin wariyada if waare iskala wareegoonin dekara wareegoonin of qorqor aan lafta garan iska min suun hayehe berigana ma qorqor aan suur ridayaa la keenay war lafta garana mar hori suud gaadi yonay tay war madna waxaan suweysan ku qataartii nabadii nol waara am gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle am ku xogeyngiisa ku qataari doonaan war madaxweynayaasha hore sheekh shariif iyo xasan sheekh warkoodii u dambeeyay salaad cali jeeli cali maxamed geedi ma ka jawaabin war cali jiga ku jira wuxuu yiri nabadii nol waa xafiis ka furti buu hadle warka musabbiixi moogiya war madaxweyne farmaajo iyo horta xildhibaan Firimbi nidkee taageero badan hadda war aniga waxaan hubaa in Firimbigii qaaliyoobay war Firimbigu qaaliyoobay ogaa ma kobti buush lagu tuuraa war nimayo abdid baan idinka dhigay dhageysta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya TikTok bay sameysay TikTok waxayna dhaheen bilis xarfaan ina soo fallow gareeyaa war ma hadkii dib lamaasiyada miya TikTok loo bixi iga tag TikTok waa bajal ho jalla taqaboobahay ahaa jirtee intaa lagu gada war wasaaradda arrimaha dibadda dayac tir dib loogu dhisay ayaa ka socda war Jubaland iyo Puntland ba waxay taageeraan go'aanka aqalka sare ee Cabdi Haashi war wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland oo hadlay wuxuu yiri wada hadalka Soomaaliya diyaar baan u nahay laakiin dadka filla Soomaaliya madaxda ka ma haddii mas'uuliyiin oo wada hadal la furi karo
يا أشيء وركا سوقف معها وروح على ليري ما رح نمدو حوق ماهن حجاء هي شرقول ماهن أنا حول بدن ماهن حل هي سر بدن ماهن حكمة جاروية ورمسولي ده شوي تمديدي هرك ده كمجرى ما ده هذو حتى مئة ورمسولي مية عاد كنية كان مضون تم حادي كفودري أريانا هيدن كل سبال عمر إدريس وحويري هو فريم بايرا فين الكي إنه فهميني هو فيلا فريم بايرا فينالكي إنو فهميني وو فيلا فريم بييراي فينالكي إنو فهميني وو فيلا فريم بييرا فينالكي إنو فهميني وو فيلا فريم بييراي فينالكي إنو فهميني وو فيلا lagu shiray inta lagu shiray beri bala shira badana badana shirara wax tareen badana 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 waqtaba joogna badana
قال لغو ديري انت لغو دعي سلط كان دنبي يلو بدنا وقو توجوبنا بدنا انا وقرون انت نوادك السنة كان اتورو بدنا عشوران لأركي بدنا انا وادك انت نوقرون سنة كان اتورو بدنا عشوران لأركي بدنا.